ورسوغن بسي شاكتا ادونك ميجد بقيني ها انا يا عيدك يباري ورك ايجي يري عدي ما ورك ها يري انا عدا كان نجيس يباري ورك عدنا نجيسو وقت ورك على الجوغاو مرحبا يباري nimo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee shabakada Hiiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamid ah maalinti kowaad ee shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdi dalka soo xukuntay oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho بلدوينة أومان تاه لغو سو غبغبه امتحان کا دولد ده فدرال کا اي سومالي فصل كلابية تباناد اي دوكسيغا ساري عيدا مدى نيسا او خول غالو اي كوسو حرين حمناكا ترسان اروكا الشباب سمي دي بدنا هابين نمدان وحان اي دكوغو هيا دي بد بحيا دو ربشادا واتاي او كدعا كينيا danka kale madaxweynaha dalka Kenya iyo kan Iran ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya soo gudbinta warkan waxa idin soo gelyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba marka la habeenimo wanaagsan dhageystayaal waa habeenimo 4/12 bisha July sanadka 2023 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodob kale oo intaas ka sii faahfaahsan Cabdiraxmaan Macallin Muuse ayaa habeenimadan idii warrami doona ayna ku bilownay maalintii kowaad ee shirka madasha madaxweynihii markaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdi dalka hore u soo xukuntay ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasii furay shirka madasha oo ay ka soo qayb galeen madaxdi hore siyaasiyiin kala duwan kuwaasi oo markaasii ka furmay hotelka kale ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shirkana ayaa lagaga hadlay xaaladda dalka amniga dagaalka Al-Shabaab dib u eegista dastuurka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Xuseen Sheekh ayaa waxa warbaahinta dawladda u sheegay in madaxweynuhu uu diyaar u yahay in uu dhageysto aragtiyada iyo sidoo kale talada dalka ee madaxdii hore maadaama ay socdaan doodo masiiri ah sida dhammaystirka dastuurka heshiiska doorashooyinka iyo xoreynta dalka shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu sida uu sheegay agaasimaha madaxtooyada waxa madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasii casuumay madaxweynihii hore ee Soomaali ra'iisul wasaare hore gudoomiyeyaal baarlamaanka soo xukumay iyo siyaasiyiin kale oo markaasi wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa waxa uu ka warbixiyay shirka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaali iyo madaxdii hore ee dalka soo xukuntay shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku saleysan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waa markii ugu horreysa ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeya noocan ah ee Soomaaliya ka dhaca taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasadeeda ku saleysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir ama ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowladdiska iyo kasamata bixinta wadanka dhibaatooyinkii uu soo maray ha noqoto xagga dowladdiska ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro qawaarijta ha noqoto dib u qaabaynta dhaqaalaha soomaaliya ha noqoto in soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasadiisuna ay degan tahay taas oo sal u noqon karta in horumarka soomaaliya ay u noqoto sal
طبعا ارينا صحافه دوله الوداعي مدحتوينا ويشلتي مر لبعض الدوله فدارك الصومالي وحيد وعدني سا ان دمانبا مدحدي هوري دوله الصوماليا لودري محلي رادع عصومدو اي كيما دان شركه انت عضلات ويتمي انت كان هو عضو دارتين ايدو مركز صوبه غارا او مركزي ايغا او غارا اي او باقدين لكن مجرتو واحد يدما او كسو يرا دمانبا انت مركزي لودري عصومدا dhanka kale waxa xusid mudan in shirkan uu ka maqan yahay madaxweynaha oo talada kale wareegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud maxamed abdullahi farmaajo kaasi oo ka cudur daartay ka qaybgalka shirkan isla markaana soo dhaweeyay furimitaanka shirka iyo qodobka kamid ah shirki ay dhawaan madasha wada tashiga qaranka ay gaareen gaar ahaan qodobka ku saabsan doorashooyinka qof iyo cod ah inay ka dhacaan Soomaali markana ciidamada nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal ay sameeyeen ku soo xireen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidamada sirdoonka iyo nabad sugida qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa howlgal ka dhanaah ururka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen xuduuda ay wadaagaan gobolada Shabeelooyinka meelaha howlgalkani ay ka sameeyeen waxa ka mid ah tuulooyinka Sabio iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ka tirsan waxa howlgalkani lagu soo qabqabtay xubno lagu tuhmay ka tirsanaayashaha ururka Al-Shabaab iyo in ay gacan saar la leeyihiin Al-Shabaab sida lagu sheegay war ka soo baxay oo markaasi lagu daabacay warbaahinta dawladda sidoo kale ciidamada hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgalkaasi ay ku burburiyeen goobo ay ku dhumaaleysanayeen Al-Shabaab markana hadeenu dib ugu soo laabano wararka la xiriira magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Baladweyne waxa maanta lagu soo gabagabeeyay imtixaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya fasalka 12aad ee dugsiga sare kaasi oo ka dib dhacay xilligi ay qaadi lahayd wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Samad Cilmi Cabdi ayaa ka warramaya magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay imtixaanka fasalka 4aad ee dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya maalinimadii sabtiga ayaa dayuu soo bilaawday imtixaankan iyagoo maanta u soo gabagabeeyay ardayda reer Baladweyne maadaama guud ahaan gobolada kale ee dalka mar hore laga qaaday isla markaana Baladweyne ay saameyn ku yeelatay fatahaada taliyaha saldhigga booliska Baladweyne ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay ku guuleysteen sugidda amniga dhammaan goobaha Baladweyne laga galay imtixaanka isagoo guul rajeeyay ardayda waxaan ku faraxsanahay imtixaanaadkii dugsiyada magaalada Baladweyne ku socday sanadkii labaad maanta isna labada oo noogu soo dhamaaday nooguna soo gabagabeeyay alxamdulilaahi ilaahay subxaana wa tacaala waan haddaas iska leh waxaanada waalidiinta maanta ardaydii qalinjibintooda maanta ku galnay waa fasalka 12aad alxamdulilaah waxaan faraxsanahay aniga doorkeena waxa ahay sugidda amniga goobaas iyo wax imtixaanaad ku dhacay ilaa lix goobood kuna qalinjibinayaan ku dhawaad arday in ka badan arday kun shan boqol lixdan iyo toddoba kun shan boqol lixdan iyo toddoba arday alxamdulilaahi imtixaanaadkii noogu soo dhamaaday sinabada noogu soo gabagabeeyay waana ku faraxsanahay qaar ka mid a ardayda ugu soo dhamaaday imtixaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u mahadceliyeen dhammaan waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta soo garab qabtay iyagoo sheegay in maanta ay aad u faraxsan yihiin imtixaankii maanta ayuu soo gabagabeeyay weliba si wanaagsan waxaan ka rajaynayaa imtixaanka inaan kaalinta kuwaad ka galo insha allah taada kale waxaan kaga u mahadcelinayaa waalidiinteeda oo inta soo sanaday soo gaab hayay maamulaheyga iyo dhammaan ardayda waxaan ugu ambalaynayaa imtixaanka maadaama uu noo dhammaaday cadaynaa guul wacan maanta noo soo gabagabeeyay imtixaankii shahaadiga ee 12 sano aan ku soo baranaynay noo socday shanta beri noo soo bilaawday maalintii sabtigeed ilaa maanta ilaahay ayaa nagu guuleeyay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu natiijo fiican aan noo soo baxdo marka waan ku faraxsanahay maanta inaan noqono ardaydii oo imtixaanka shahaadiga ee 12aadka oo maanta usoo gabagabooday dareenkeena farxadeed lama soo koobi karo aad ayaa u faraxsanahay marka waxaa u gudbaynaa heerka jaamacadeed maanta wixii ka dambeeya
مركان أنا هلاي نتيجة الامتحان كذب تمام أربعين ذكر الامتحان كيلك شيء حلا يا حمدلي حمدلي وحنا على كركيني نايم نتيجة عن نشاط إلى نوصى بالعربي إن شاء الله وعن هلك نقوم هدعرين يا دمان والدين ده يوم معلمين ده خالجة يوم معلمين ده خالجة دمان دمان الصومال وين حنور الجينة يا جون ما تأدي أنا فرحتنا اتحانك وأنا سوق جون إلى جون كرجينة أنا وحرجينة أنا حروت من بعد جوا أنا وين إلى أنا باصان أبي أنا بعد برحب الله ما عبر كرا الحمد لله سوى أنا سنة يوم أوصل ما لي وأحرب شبعها أما عقبضها أما اللي بعتاني أو كذا عن مجرم ما أنت وأمرك ما أنا أربعة أيام أنت وواد ونوصل جوا جوا امتحانك الشهادة هاي وعندي بقول عني أنا أنتي فتحت يسوس إسامين من سنغال بالبيني. مركا لا يحول نص رود لي إني با بيشس بيش عن إيه جورس ديد دي ما بلاه ما أنت تعلب تونة ونص دو دو مركا تاس ما رب أنا وأنا إيش لا يعني هو ما دينا بحر جينا مركا دما أنا بدي دا امتحان كان كشيء ربل بينا نتيجة كفرحان ويوالد كورا يعيك يديان كورا انت ويكفرحان ادي ابا فرح شنا دبعا اربايا ما تمتحنك من السوق بقبابي فرحة دي دلمسي قوي كربوية يا رجال الى دماغتن الحمد لله على سبحانه وتعالى ما هذا السبعة امتحان كان نبض من هذا بلاوي نبض من هذا صعد مالي وحن ما تقولنا يا والدين تيدي انت ان سود من سئلة حيرك وحبرش السوق جارسي يعني وما تسنتهين كل يكون جر اهلكي من قد كرب يعني سيدة وقلاء وحن ما تقولنا يا معلمين تيدي وحرجينا ان شاء الله قول من التيجاء وانكم فرحنا دمان حدا ما يعرضوا قبل كهيران kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda maanta u soo gabagabay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare markana hadii aynu eegno wararka la xiriira dibadda booliska dalka Kenya ayaa waxa ay sunta dalka dadka ka ilmeysisa ay ku fureen dibad baxyaal kuwaas oo markaasii mamnuu ka soo horjeeday mamnuucista ay boolisku saareen mudaharaadka oo ku baaqay hoggaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ka dhanaa cashuurta kordhinta ay sameysay dawladda haatan talada hayda dukaamada ayaa la xiray isla markaana ammaanka ayaa aad loo adkeeyay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya halkaasii oo booliisku ay la geeyay isla markaana ay sunta dadka ka ilmeysisa ay ku fureen dibad baxyaal markaasii dhagax ku tuuray xafadaha isku raranta ah sidoo kale sunta dadka ka ilmeysisa ayaa loo adeegsaday in lagu kala eriyo dibad baxyaal kuwaasi oo isku soo baxay magaalada Mombasa toddobaadkii tagay dibad baxyo ay ka dhacay magaalooyinka dhowr ah ayaa waxa ay isku rogeen rabshado iyada oo lix qof lagu dilay sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi dadka u ololeeya xuquuqda aadamaha ayaa ku eedeeyay booliska in ay awood u adeegsadeen dibad baxyaasha ka hor dibad baxa maanta madaxda booliska dalkaasi ayaa waxa ay taageereen markaasi mucaaradka uga digay in ay qabtaan dibad baxyo sharci darro ah isaga oo sheegay in abaabulayaan aysan mas-uuliyiintaasi aysan u gudbin doonin wax wargelin ah oo ku saabsan dibad baxyadan la qorsheeyay sidaasi darteed dibad baxyadani ma aysan iman lamana ogolaan waxana loo adeegsan doonaa dhammaan hababka sharciga si loo kala eriyo dibad baxyaasha noocaani ayuu yiri mid ka mid ah madaxda booliska isbahaysigahan ayaa waxa uu dhinga ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay toddobaad kasta ay dhigi doonaan dibad baxyo ka dhan ah dowladda oo hoggaamiya William Ruto dhaqdhaqaaqyadani waxaa ilaa iyo dastuurka oo dammaanad qaadi doonta